wanaagsan halkani waa Bered Sports Media. Waxaad ku soo dhawaataan muuqaaladeena ciyaareed oo aan si maalinle idinkugu soo tabino. Muuqaalkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa tartankii African Cup of Nations oo la soo gabagabeeyay iyo xulka Algeria oo hanta markiisii labaad ee tartanka. waxaa hanta tartankii African Cup of Nations ee ka socday dalka Masar xulka lagu magacaabo Algeria ayaa kama dambeystii tartanka ku wajahday xulka lagu magacaabo Senegal iyagoo ugu awood roonaaday 1-0. ciyaarta ayaa bilaabatay 10kii habeenimo xilliga geeska Afrika. xulka Senegal tababaraha hogaamiye ee lagu magacaabo Aliou Cisse wuxuu garoonka la soo galay goolhaye Gomez, Sane, Sabalai, Kasama, Idris Gaye, Kayote, Sefet oo lagu bedelay xidiga Dian lagu magacaabo iyo Ndaye oo lagu bedelay isna Diatta iyo Mbaye Niang oo lagu bedelay isna Balde Keita iyo Mane iyo xidiga lagu magacaabo Sarr. tababaraha Algeria isna wuxuu garoonka la soo galay goolhaye Mablouhi, Issa Mandi, Bil Amri, Mahdi Safen, Bin Sab'ini, Mahrez, Soufiane Fagoli oo isaga lagu bedelay Mahdi Tahirat xidig lagu magacaabo sidoo kale Qadiora, Bin Nasir Balayli oo lagu bedelay Yasin Brahimi iyo Bundijah dhaliyihii goolka guusha oo lagu bedelay isna Suleimani. ciyaarta ayaa ku bilaabatay jawi sare. xulka kubadda cagta Algeria waxa u suurtagalay inay helaan goolkii ay ku qaadi lahaayeen tartanka daqiiqadihii hore ee ciyaarta. kubad kontrataag aheyd ay heleen xulkan waxaa si qurxoon ula soo baxay xidiga lagu magacaabo Ismail bin Nasir kaasoo lugta ka saaray Bundijahna ugu dambeyn shabaqa ku hubsaday. goolka kadib Algeria ayaa waxay sameysay inay isdejiso halka xulka kubadda cagta Senegal ay weeraradeeda saa'id noqdeen. ciyaarta qaybta hore waxaa lagu nastay 1-0 oo ay ku hogaaminayso xulka kubadda cagta dabacooyinka lagu naanayso ee Algeria. markii la isku soo laabtay ciyaarta waxba lagama soo bedelin shaxihii ay ku soo galeen. meesha ayaa laga ambaqaaday weeraro badan oo la isku qaaday ma aanan suuragelin in ciyaartu ay barbaro imaato amase Algeria ay gool la timaado. wixii ay ciyaar socotaba daqiiqadii 69aad xulka lagu magacaabo libaxyada Terenga ama Senegal waxay heleen gool kulaad. garsooraha wuxuu qaatay markii hore go'aan ah inay kubadda tahay rigoore balse ku laabashadiisa uu ku laabtay garsoor caawiyaha VAR ama VAR wuxuu soo ogaaday inay kubadda rigoore ahayn balse xaqiiqatan sida muuqata ay kubadda rigoore ahayd. Senegal aad bay u dadaashay dhowr jeer ayay isku daday inay goolka iska soo barbareyso balse maysan u suuragelin. ugu dambeyn ciyaartu waxay ku soo ilaatay 1-0 oo ay guusha ku qaaday kooxda kubadda cagta Algeria ayaa u noqotay markeedii labaad ay ku guuleysatay tartankan. haddaan eegno xaqiiqooyinkii tartankan laga diiwaangeliyey, xulka kubadda cagta Algeria ayaa hanatay markeedii labaad tartankan iyadoo hore u hanatay 1990kii. sidoo kale Algeria waxay ku guuleysatay tartankan markeedii ugu horeysay iyadoo ku dheelaysa meel aan dalkeeda ahayn. Senegal waxay qasaartay markeedii labaad kama dambaysta tartankan iyadoo hore ugula qasaartay 2002 xulka Cameroon. goolkii Bundijah wuxuu ahaa goolkii ugu dhaqsiyaha badanaa ee la iska dhaliyay kama dambaysta tartankan tan iyo 1980kii. xidigii ugu wanaagsanaa ee garoonka waxaa loo magacaabay xidiga dhawaangalka ah ee kooxda AC Milan Ismail bin Nasir kaasoo wax qabad muuqda ka sameynaya ciyaarta sidoo kalena aad u wanaagsanaa tartanka intuu socday. si walba ahaataba tartanka African Cup of Nations waa soo gabagabowday waxaana la tagay xulka Algeria. waxaana inaguna leenahay dhammaan shacabka reer Algeria iyo inta taageerta xulkan hambalyo.